عسبتال كا دكتور سحاو عبدو حارون عافي ماذا سعسري لو قلبيي لغونا دوية حانو ندهو يدي دلان كا كودا عايا ما تسر رسمي عسبتال كاسي دكتور سحاو عبدي لغا بلعبي قلي ندى قوذي كوو دمر كوو بلاشا قلي مدني بلاش كي لغا بلعبي حارون تو عافي ماذا دكتور سحاو عبدي مقالة دو برعو وحمال قلنا يا قلي ندى سي بلاش كا هايد عمود فونديشن وا هايد خيري يو كشق إيسا كرقاري دا دادك دانيرتا وحانا قلي مدني فلندونا دخاتير تخصصول قلي مدى gudiyo kuwa dumar kaba ugu horeenba waxa ka hadashay madashaasi lagu dhaafuray qallimadaasi bilaashka maamulaha xarunta caafimaad ee Dr. Saxaawe Cabdi Dr. Isteeqa Aadan Mira Waqaf waxana kamid ah hadalladeedii sida tan waxaan umahadcelineynaa ugu horeen Ilaahay subhana wa ta'ala marka labaad waxaan umahadcelineynaa teamka Amud Foundation iyo dhakhaatiirteena surgeonka noogu imaada meel fog fog Raashiya iyo adduunyada hodan waxaan aan bilaabeynaa qallimo oo umada loo fulinayo shacabka Soomaaliland khaasatan regionka oo Togdheer iyo Soolisanaaga noodo aan beeshana badan aan oo jifo meel fog fog ka imaaday aan qaliimadu waa free aan inay ka faa'iideystaan aan rajaynayna aan waxayna soconayaan muddo bil ah ay soconayna qaliimada ay soconayaan marka waa mahadsantiin ku soo dhawaada Amud Foundation number 2 iyo 3 aan u mahadcelineyna intay sponsoreen ee naga caawiyeen in qaliimada noo fulaan laantood ma fuli lahayn programkan Amud Foundation muddo 16 sano wada shaqeynayna markii ugu horeeyay Xaawa Cabdi Foundation Amud Foundation wada shaqeynayna 2017ka 2019kana training oo iyo shaqo caafimaad oo saano weyn ah qabanay aan aad iyo aad inoo caawineen aan computer ultrasound ugu casriyeysanay inoo keenayn oo hadda aan free ugu sameeyno uurayda iyo breast cancer ka dadkan ka eegayno kulli free u tahay marka Amud iyo Xaawa Cabdi waa almost 16 sano wada shaqeyn cusub ma aha waa mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad xiriiryaha geeska Afrika ee hay'adda Amud Foundation Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa dhankiisa sharaxay qaliimadan iyo bilaashkee laga hirgelin doono cisbitaalka Dr. Saxaawe Cabdi ee magaalada Burco waxaa kala mahadnaqaya Dr. Deeqa oo ah directorka ama maamulaha u sarreeya ee cisbitaalka la yiraahdo Dr. Saxaawe Cabdi oo runtii Saxaawe Cabdi Allaah raxmahay ay ahayd ruux ku suntan gargaarista dadka baahan taas oo ah shaqada amudiyadna ay qabato ah gargaarka wixii karaan kayaga in dadkii baahan ama caafimaad ha noqoto ama daryeel ha noqoto intaba aan runtii aan soo kaashano maxaa maanta halkan waxaan u joognay sayid sheegtay dhaqtaradu inaannu daah furno qalliino bilaash ah oo halkan ka socon doona muddo bila oo runtii ay soo agaasimeen dhaqtarka ama cusbitaalka Xaawe Cabdi oo hoggaaminaya Dr. Deeqa oo kaashanaysa dhakhaatiirta ajaanibka oo runtii la certify gareeyay inay xulada hawlaha ay qaban karaan dadkana lagu talagay dadka baahan ee deegaanada Togdheer iyo Soomaaliland si guudba runtii arintan waxaan ku hambalyeynaa dadka patient-ka ah ee magaraas ay xanuun qabana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga rajaynayaa Ilaahay ku caafiyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan u mahadnaqayaa cid kasto Amud Foundation kasoo gargaartay hawshan oo qayb ka noqotay oo u damqatay dadka bukaanada ah wixii loo qaban lahaa marka runtii hawsha si fiican bay u socotaa cisbitaalkaasna marka daryeelaya Amud kaliya waxay ku lahayd waxa weeyaan inay sponsor gareyso ama ay xagga fanka ay ka caawiso kaliya laakiin hawsha waxay ku dhacaysaa waxaan cisbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisa ay runtii ku dhacaysaa arintan waan u mahadnaq doonaa runtii sano fiicanna way ahaydo doktorada waxa weeyaan sidoo kale waxay isaguna la fulin doonaa cisbitaalka Al-Hayaat oo magaalada Buurama runtii ku yaala waa sano fiican dadka hore u qabatay intaas oo jeer bay qabatay haddana waxa weeyaan waan soo koobiyeynay waxaan geeyay waxaan cusbitaalka Al-Hayaat runtii isaguna wiiga dambe bilaabi doona isaguna isna intaa in lagu qaban doona dadka waxaan u baahan qalliin kala duwan oo noocyo badan leh waa Maxamed Ibrahim British TV ka qaranka Somaliland Burco